haddaba waraaqahan ay diyaarisay qaybta adeega shaqada dibadda ee Yurub oo ah heshiis ay la galeen shirkadaha shisheeye ee maamulaya xaruntaas waxa ku qoran sidan qandaraasluhu ma shaqaaleysiin karo qof haysta dhalasho Soomaali ama isirkiisu yahay Soomaali goobtaasna adeeg kama bixin karo markuu dhismuhu dhamaado kadib halkan nala fadhiya garyaqaan Axmed Khayre oo inala fiirin doona maqaalkan garyaqaan waad akhriyay qoraalkan ay soo saaray wargeyska Le Monde waxaad muddo baalka xagga kor waxa kaga qoran sawir gacmeed macnaheeda bal muxuu yahay kaas sawir gacmeedkan markaad fiirisid waxaad moodaa in uu soo koobayo nuxurka ku jira maqaalkan oo ah een mashruucdan oo midowga Yurub iyo Soomaali ka fuliyaan ama ay ugu toos u fuliyaan ama hay'ad kale u xil saarteen in markasta ay dan dhaqaale ugu jirto dadka madaxda ka ah meesha ku jira in macnaha musuqmaasuq aysan ka marneen oo aanan ujeedadu ahayn dadka caawinta dadka Soomaaliyeed kaliya laakiin danaha shakhsiyaadka oo miiska fadhiya laga yaab inuu ka mugweeyahay taas jornaalku wuxuu sheegaya labo general oo Faransiis ah oo saaxiib ahaan jiray soo wada shaqeyn jiray oo midna uu dhinaca European Union-ka ku jiro dhinacna uu midna uu yahay kuwan contract-yada ee raba shaqada inay gutaan oo si hoos u wada hadlaya si fiican ha marka taas u fiirisid oo laba qof oo saaxiib ah oo nina gudaha ku jiro oo laga yaabo si oo aan sharciga waafaqsanayn inuu macluumaadkii uu gudbiyo ana arigaas markaa waxay noqonaysaa hadii la cadeeyo faldambiyeed ana faldambiyeed ka soo horjeeda wadamada oo Yurub wadan ahaan sharci u yaala iyo midowga Yurub ana sharciyadeedii oo ah in aan laaluush arintaas oo kale lagu dhiibi karin waxa kale laga yaabaa in saameyn weyn ku yeelato oo kontaraadaan hay'adii kale looga guuleystay iyaguna ay hadda yiraahdaan kontaraad waxba kama jiraan sababtoo waxaa lagu saleeyay musuqmaasuq iyo in macnaha macluumaad iyaga laga qariyay dadkan si hoose loo siiyey macnaha kaasoo ah fal dambiyeed taasi u fiirisid waxaa halkan ku qoran haddaan af Soomaali ku macneeyo oo generaalada mid ka mid ah uu leeyahay waxaa jira dad aan u mahadcelin doono xusuuso buu ku leeyahay waa nin kaloo la hadlaya oo general ah dadkani waxay wali awood u leeyihiin inay heshiiska inaga baabi'iyaan waxaan rabaa in guarantee la isiiyo buu leeyahay waa kaas magaciisa ma sheegayno ninka inoo fududeeya hawsha isaguna wuxuu inaga filayaa inuu wax helo waxaad moodaa qoraalkaas ama cajalad laga duubay bay ahayd waxa jornaalku soo xiganayo in ay si cad u jornaalku u qorayo in wax isdhaafsi uu jiro oo laga wada hadlayo waxa moodaa in hadda qoraalkan ajalkan la duubay in iyaguna ogeyn la duubay ayaa meesha ka cad sababtoo ah iyaga ayaa cadeymihii dambigan cadeynayay ayaa moodaa inay gacantooda ku qornayaan ama ay afkooda ka leeyihiin hadda waxa moodaa inuu si cad u sheegayo ninkan in fal dambiyeed ay ku jiraan oo qofka kale oo qaramada midowga Yurub u shaqeeya in uu yahay shakhsi laaluush ka filay oo ka raba laaluush waxa kale uu qorayaa wargeyska Le Monde in heshiiska u dhaxeeyay qandaraaslayaasha iyo EU oo ah warqadihii aan dalsoor hore ugu soo bandhignay ee tusaya in qof istirkiisu Soomaali yahay aan loo ogolaanin inuu xarunta ka shaqeeyo in warqadahaas xafiiska Nairobi iyo kan Brussels ay isla ogaayeen oo ay hawsha isla wadeen waraysi uu wakiilka Yurub u fadhiya Soomaaliya Michel Carbondorsa uu siiyay BBC-da Soomaalidana arrin ka duwan taas buu ku sheegay muddo sidan uu yiri That is a confidential note.
I don't even have that agreement myself. It's something handled by Brussels. I have not seen it. Waxaad ka hadlayso waa qoraal sir ah. Inaga xitaa ma hayno. Waa arrin ay gacanta ku hayso Brussels, sida caadiga ahba. Haddii qayb ka mid ah saldhigyadeena ay ka shaqeeyaan shaqaale reer Yurub ah oo kaliya, waa laga yaabaa inay dhici karto. Waxa xaqiiqa ah markaad wareysigiisii dhageysato in uu rabay in uu arrinkan oo ka hor imaanaya sharciga qawaaniinta Yurub inuu iska fogeeyo. Laakiin marka hadda sida ay soo bandhigtay jariidada Le Monde, waxaa muuqata in ay wax ka ogaayeen. Ana taasina waxay keeni kartaa in ninkan hadallada uu leeyahay oo dhanba in shaki la geliyo run ahaantooda. Ana hadduu tan inkiray oo iska fogeeyey, haddana lasoo ogaaday in uu wax ka ogaa. Ana muxuu kaloo qarinayaa marka ayaa su-aashaasa imaan karta meesha. Waxaa moodaa in uu isagoo aan is-ogeyn uu marqaati ka noqonayo. Uu qirayo macnaha qoraalkii midabta koorkii ama fuquuquddii lagu sameynayo dadka Soomaaliyeed, sababtoo waxa uu yiri meelaha qaar waxaa laga yaabaa dad Yurub ah inay ka shaqeeyaan. Macnaha marka dadka Yurubka ah, Soomaalida boqolaal kun oo Soomaali ayaa haysata dhalashada Yurub, qawaaniinta Yurub iyo kiisaska ay qaaday maxkamadda qaramada, maxkamadda xuquuqda aadanaha ee Yurub, waxaa si cad uga cad in aan marna lagu sameyn karin ka faquuqid ama midabta koor aan lagu sameyn karin oo iyaga wax loo diidi karin, sababtoo ah asalkoodu Soomaali ah darteed. Maanaa taasna marka asaga fakarkiisa uu aaminsan yahay oo dadku Yurub u arko ayaa laga yaabaa inuu qaldan yahay. Isleeyahay waxaa laga yaabaa inuu Yurubiyanka dadka markuu leeyahay uu maskaxdiisa ku jirto u arka bis dadka cad oo uuna dadkan Soomaalida ah oo dhalashada oo Yurub haysta in uuna Yurub u haysan. Midda kale oo uu yirina waxay ahayd in safaaraduhu ay protocol yeeran karaan isagoo aad moodid in uu qiil u sameynayo kala faquuqaas oo faquuqidaas lagu sameynayo dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa ka maqan oo uu is-ilowsiinayaa in aan qawaaniinta Yurub oo dhan tan xuquuqda aadanaha oo caalamiga ah iyo weliba kiisaska oo ay qaaday maxkamadda xuquuqda aadanaha oo Yurub in ay si cad loo diiday in kala faquuqid ku salaysan macnaha asal iyo qofku meeshu ka soo jeeday inaan la ogoleyn oo qiilna loo samayn karin. Qoraalkan uu Le Monde soo saaray waxaad moodaa in uu ku eedeynayo xafiiskan European Union-ka ee Soomaaliya in uu ka jiro musuqmaasuq. Marar badan waxaan ognahay European Union-ku inay Soomaalida ku eedeeyaan musuqmaasuq iyo tuugnimo. Waxa aad moodaa madaxda Soomaalida iyo dad badan oo Soomaaliyeed in ay kalsooni xad-dhaafa ku qabaan hay-adahan caalamiga ah oo ay dantii Soomaaliyeed iyaga u daayeen. Laakiin sida hadda maqaalkan oo Le Monde ka muuqata, macnaha danta Soomaalida waxaa markasta samayn kara dad Soomaaliyeed. Hay-adahaasna iyo madaxdoodana waxaa laga yaabaa in ay waxa ay qabanayaan ay ku saleeyaan iyaga dantooda oo aynan markasta ka turjumayn danta Soomaalida. Marka in annagu isku tashanno, isku kalsoonaano, xataa hay-adahaasoo kale laga hortegi karo. Oo hadda xataa fursad waxay u tahay arrintaanu dowladda iyo dadka Soomaalida in ay hay-adahaas ay ku qabsadaan xataa musuqmaasuqa lagu soo eedeeyey.